gudoomiyaha golaha shacabka soomaaliya sheekh aadan medobey qaar ka mid a xildhibaanada deegaan doorashadeedu tahay koonfur galbeed ayaa maanta gaaray magaalada baydhabo ee gobolka baay kuwaasoo sacadihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada xudur iyagoo ugu dambeyn uga sii gudbay xarunta gobolka bakoola madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftgaren ayaa garoonka diyaaradaha magaalada baydhabo ku soo dhoweeyey guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya sheekh aadan maxamed nur madoobey wafdi u hogaaminayo madaxweyne cabdicaslaaf dagaran ayaa sheegay in gudoomiyaha golaha shacabka ay fadhi yeelan doonaan kaasoo si gaara loga hadli doono arrimaha quseeya deegaanada koonfur galbeed soomaaliya waxuu sidoo kale sheega in xilligii loo baahnaa uu kusoo beegmay safarkauomiyacakmgudomiyaagolaha shacabka somaali ayaa ka maad celiyey soo dhaweynta loogu sameeyey baydhabo waxuuna xusay maalmaha uu ku sugan yahay baydhabo kulamo uu la yeelan doono bulshada qeybaheeda kala duwan iyo madaxda maamulka koonfur galbeeda guddoomiya aadamadoobe ayaa bishii hore dhammaadkeedii <muchas> ku baaqay shir dibu heshiisiina kaasoo ay wada yeelan doonaan madaxweynaha koonfur galbeed xildhibaanada labada aqal ee deegaan doorashadoodu tahay koonfur galbeed siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka kaasoo laga hadlayo xaalada deegaanada koonfur galbeed asanayotimmratdhamaan wasiirada xildhibaanada dadweynaha kiila socday oo bulshada qiiboshadhaniiska jareen wakhti kuleel oo weliba ku cudur daaradaan watiibaoo timeling male kasta dubundhiyay

bismillaahi raxmaani iraxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mudane guddoomiye adiga iyo wafdiga ballaaran oo kula jiro soo dhowaada aadaan ugu faraxsannahay safarkan quruxda e, badan adiga oo kusimihii madaxweynaha ah e, shaqo badanna kuu taallo inaad wakhtigaada gelisay in koonfur galbeed oo ahaa markii horeba deegaan doorashadaadii inaad booqasho ku timaaddo oo aada ka soo bilowda gobolka bakool maantana aada noogu timaaddo baydhabo aadaan ugu faraxsannahay waxaan ku leenahay gacmo furan ku soo dhawow wadankaadii ku soo dhawoo dadkaadii oo aada kuu jecel sida quruxda badan kuu soo dhaweeyey kusoo dhawow waa ku sugaynay waxaan leenahay maadaama xilli kululna ay tahay safarna aad soo gasheen marka ugu horeysa wax aan muhiimka noo ahan rabno inaan sheegno waa soo dhoweynta waa isla joognaa waa isla warsan doonnaa si guud iyo si gaar ahaaneedb waa u tashan doonaa hadduu ilaah yihaaho cabdisatar xaj cali tvga shabele